meeshan in waxaan ku keenay hooyo dhaqankii inaad aragto, you know our culture, Somalian culture. Waxaan ku suganahay xarunta hay'adaha dhaqanka Soomaalida ee magaalada Melbourne oo sanad walba halkan lagu soo bandhigo agab kala duwan oo Soomaalidu ay hido u leedahay. Bandhigan dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan, madax ka socotay dowladda Victoria, waxaana sanad walba qabta bandhigan ururka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee uu hormuudka ka yahay Injineer Cabdullaahi Aadan. Bandhigan farshaxanka Soomaaliyeed markii afraad oon qabanno dalkan Australia aan qabanno weeye, waxaanu soo bandhignay markan barnaamij aan ugu talagalnay dhammaan caruurta, dadka waaweyn, dhallinyarada. Mar walba waxaan isku dayeynaa in aan farshaxanka Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed aan keenno mar walba, ayaan isku dayeynaa hadduu Ilaahay ilaahdo. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan waalidiinta iyo caruurta Soomaaliyeed ee halkan ku dhashay ama ku koray in ay bilaabaan inay bartaan dhaqankooda, inay mataqaanaa ay ku qoraan Soomaaliya, inay taariikhdooda qoraan, inay hidahooda bartaan, dhaqankoodii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed inay bartaan. Dhaqanka Soomaaliyeed waa wax qaali ah, waa wax lagu faano, waa wax aad qaalu ah. Dadkii goobta ka hadlay ayaa aad u ammaanay dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalidu ay leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta inaad naga soo qayb gasheen arrintaaneeto oo aad u sharaf badan. Qolkan markaad soo gasho waxaad dib u xasuusanaysaa dalkaagii hooyo, iyadoo ay ka buuxaan agab iyo farshaxan muujinaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka quruxda badan ee uu Eebbe hibe u siiyey. Ummad haddaysan lahayn hidde iyo dhaqan waxa waaye ummad aan weji lahayn. Qofka hadduusan weji lahayn lama garanayo. Waxaan degannahay waddan ay degan yihiin dad fara badan oo ka kala yimaada adduunka. Dadkaas oo dhan waxay leeyihiin dhaqamo, hidde iyo dhaqmo ay leeyihiin, wayna soo bandhigaan. Annaga haddaan nahay Soomaaliya, waxaana laga rabaa inaan soo bandhigno hidaha iyo dhaqankeena. Sidoo kale xaruntan dhaqanka iyo hidaha waxaa la keenaa caruurta yaryar sidaad arkaysaan si loo tuso hidaha iyo dhaqanka ay leeyihiin, waxaana soo kaxeeya waalidiintooda. Waxaan kula talin lahaa waalidiintu inay runtii caruurtooda keenaan meelaha alaabtan oo kale ay taallo, inay keenaan oo ay baraan caruurtooda hidaha iyo dhaqanka. Laba siyaabood waa samayn karaan. Haddii aysan geyn karin Soomaaliya oo aysan Soomaaliya dib ugu celin karin, in ay halkan oo kale keenaan si ay alaabta u arkaan oo dhaqankooda ay u bartaan. Allah maasha Allah, dareenkeena waa aad iyo aad u sarreeya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan maaragtay ka soo qayb gelinay caruurteena si aan u tusno dhaqankeenii hooyo. Saa darteed ayaan maanta u nimid. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Dareenkeyga aad u sarreeya, runtii waa wax lagu farxo. Bandhigan caawa oo Cabdulaahi Aadan ururkiisii soo bandhigay, wax badan uu soo bandhigay, qalab badan uu keenay, runtii lagu farxo. Ay dhaqanka Soomaaliya runtii ay u tahay wax weyn ee waddankan Australia. Waxaan rajaynaynaa in caruurteena aan keeni doonno isbuucyada soo socda. Farshaxankan quruxda badan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa sidan quruxda badan u sawiray Cabdulqaadir Barre oo isagu ka mid ah farshaxanada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Australia. Dhallinyarada waddankan ku koray waddankooda arkin, waxay arkayaan dhaqankooda, hidahooda, xoolahooda, nolosha baadiyahooda, dadkii hore si u dhaqmi jireen. Taas ayaa waxyaalo badan ka faa'iidaysanayaan. Waxaan u tali doontaa ummaddan, hase aatee bandhigan hadda xoogaa wixii hore waxaan ka bedelnay Australia culture aan ku daray. Kii hore wuxuu ahaa Afrika keliya, wax Australian kuma jirin. Australia culture waxaa ka mid ah shimbirtaas, buurtaas xagga ka soo jeedo, iyo kanguuraha dagaalamaya, waxyaalaha Australia dhaqan ay u leeyihiin. Waalidiintu waxaa u fiican una qurux badan inay dhaqamadooda ilaaliyaan oo guriga ay baraan ilmaha dhaqankooda, aan la barin hal dhaqan keliya, taasoo caruurta ku koreyso dhaqamadooda. Taas anaka dhan faa'iido noo tahay. Aada ugu faraxsanahay maanta waxaan arkay waddankeena iyo kowrkeena iyo meesha ka imaanay oo aad iga soo xusuusiya. It's really good for that or the young people ogaadaan, dhallinyarada inay ogaadaan meesha ka imaadeen. Aada ugu faraxsanahay aabahayga artwork-ku meeshaan keenay, culture-keena uu tusiyey, dadku tusiyey. Insha Allah anakana guriga nagu baraa. Waxaa sidoo kale lagu casuumay wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, oo maalmahan booqasho ku joogay dalkan Australia. Xaruntan halkan Melbourne maanta kusoo booqday dhaqanka, runtii waxaa iga muuqatay Soomaalida weli inay nooshahay, ay diyaar u yihiin dhaqankooda ilaaliyaan wanaagsana. Maxaa yeelay dhaqanka wanaagsan ee suuban ee Soomaalida ay caanka ku tahay waa dhaqan wada noolaasho ku dhisan, waa dhaqan ku dhisan runtii nabad, waa dhaqan ku dhisan
بنيادنimo dhaqankaas in la ilaaliyo runtii oo jiil ba jiil ka dambeeyo u diyaariyo runtii in dhaqanka la ilaaliyo aad u fiican tahay caawa waxaanu fursad u helay inaannu ka soo qayb galno bandhig faneedkii iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa inaad dhex joogto Soomaaliya haddana waxaad aragtaan miigii oo dhan waad aragtaan waxba kama maqna geeliyi waa ka reer guuraagi waa ka wixii aanu hidda iyo dhaqan u lahayn oo idil waa ka anigu hadda dhankayga waxaan u malaynayaa inay ugu tirinayso kashii mooyaha dadkii laga soo gaaraysa waxa weeye wuxuu dhan maalagtay waan u dhaxay oo aad baan ugu faraxsanahay runtii TV-ga Universalna inuu ka fargareeyo fankan intan la eg yididii la fiican bay ina gelisay runtii iyo farxad oo kumay sharaf naamus ii farxadnay inii geega xasuusana dalkii arlaadii xasuusana oo lahaa bandhiga asxa sheeyaalkii aadan lahayn dhaqii hidii lahayn geega ilaa bandhiga waa ko geegi markii la qaado madag aanu kusoo wada jiro xaruntan aan ku suganahay ee lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo sanadkii 4aad halkan sidan oo kale loo soo bandhigay ayaa waxaa lagu soo kordhiyay sanadkan agab kale oo dhaqanka Soomaalidu ay caan ku tahay sida mooyaha iyo kashan aan agtaaganahay oo uu ii sheegay injineer Cabdullaahi in laga keenay dalkii Soomaaliya waxa way caawa farxadeen ayaan muujinaynaa meeshaan la isugu yimid la barayo dhalinyaradeenna Australia ku dhalatay sidii dhaqankii Soomaali u ahaan jiray masawiradan waxay matalayaan dhaqankii Soomaaliyeed ilmaha waanu keenay caawa inay meesha arkaan dhaqankoodina fahmaan weligood iyaga Soomaali ma ay tagin marka sidaa darteed caawa alxamdulillah rabbi waxaan jeclahay sanadka dambe inay ka sii fiicnaato san xaflad cajiib ay ahayd waa hidde dhaqanka waxaan u baahnay weeye waxaan sugaynay weeye waxyaabaha qaarkood oo rabo caruurta in la baro waayo aad iyo aad baan ugu hambalyay inaan dadka soo qaban qaabiyey waynu ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ee caawa u dhacday xafladan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladan oo lagu weynaynayo bandhigyada Soomaaliyeed waa runtii aad iyo aad bay qurux badan tahay caawa saa u jeediin artistyada Soomaaliya anagu waxaan caan ku nahay suugaanta marka aad u fiican tahay in tusoo dhalinyarada halka ku kortay dhaqanka aan leenahay marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan waxaan halkan caawa anagu nimid meel ku marti qaaday soo bandhiga xaflad hidaha iyo dhaqanka Soomaalida looga hadlayo taasoo ahayd mid aad iyo aad u muhiima gaar ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan dadka annaga oo waddanka reer Australia nala degan si ay noo arkaan dhaqanka iyagu inuu yahay dhaqan nabadeed dhaqan soo jireen ahaa muddo ka muddo rabbi waa mahad iska leh waxaanu mahad kale u jeedinaynaa nimankii soo abaabulay iyo raggii kusoo aad isugu soo dabariday oo hay-addan nabadoon la yiraahdo oo ugu horreeya injineer Cabdullaahi waxna uu injineer Cabdullaahi uu sheegay in sanadka soo socdana uu agab kale oo hor leh uu kusoo dari doono maadaama sanadkan aan ku arkay agab kale oo cusub oo sanadkii hore oolin sida kuwan iga dambeeya Ibrahim Cumar Baafe wararka Universal magaalada Melbourne dalka Australia